deegaamada khaatumo ama SSC wax badan baad ka soo qabateen. Dadkan aynu ka soo jeedno ee reer khaatumo 12 January 2012 yay si buuxda waxay u sameysteen dowlad goboleed ay iyagu leeyihiin oo la yiraahdo Khaatumo State of Somalia. Duruufo badan baa ku kalifay oo isleeyihiin ama aynu isleenahay in aynu kaga baxno oo ay u horreyso tafaraaruq siyaasadeed oo inugu yimid maadaama aynaan lahayn barnaamij siyaasadeed oo xero u dhalan ah aynaan lahayn. Waxaynu noqonay dad la kala jiito 4 qofa meel tagtaaba ay ku shaqaysato magaca dhulbaxante oo ay tiraahda annagaa sidaa ku matala. Haddaynaan digil iyo marifla kooda ka mid noqon baynu nasiib leenahay. 4 meel istaagtaaba ay tiraahdo dhulbaxantaanu nahay oo waxaanu ku matalaa beeshaas oo halkaasaanu ka tirsannahay. Tafaraaruqa xoogga leh ee magac xumada aadka u baahsanna inoo keenay waxaa laaliya wixii horumar ahaana inaga hor istaagay colaado fara badan iyo dhibaato badanna deegaamada aynu degannahay ka aloosay ilaa heer ay keentay in muddo 10 sano ka badan ay isdul fadhiyeen ciidamo cid wax ka oranaysay ayan jirin yaa keenay in dadku ay tala ay leeyihiin iyagu ay samaystaan. Sideedaba maxay oran jireen sheeko ay sameeyeen oo yidhaahdaan waa laga tixraacayay talada iyo muhiimkeeda. Beel meel degan baa raxan libaaxiyey dhibtay. Marka rag baa talada isku haystay oo lahaa aniga u wacanay talada halay dhiibiyo, aniga u wacanay talada halay dhiibo. Nin wuxuu ahaa Bayraad Geesi, nin wuxuu ahaa caalim diinta yaqaana, nin wuxuu ahaa deeqsi, nin wuxuu ahaa ilaahay duu kuu roon yahay abwaan, nin wuxuu ahaa talaqabeen. Beeshi bay waaleeno aniga halay dhiibi, aniga halay dhiibi sida loogu jiraa la yiraahdo raxanta ninka xaaladeeda inaga saara yaynu u dirsanayna hawsha. Maalintan baa meel xero looga dhigay oo diina waa laga soo rogtay, libaaxyadii baa u soo galay. Talaqabeenkii baa yidhi wargeysa inaga dhici baasha bahalaha inaga dhici. Geesigu wuxuu yidhi warankii iyo gaashaankiiba gurigaan kaga imid. War deeqsi baalada inaga soo, war naftayda un baan hayaayo xoolihiiba halkaasay jiraan. War sheekh inooga akhri baa baashaad maqasheen la yiraahdo alam tara soo dhaaf, war libaaxyo alam tara soo dhaaf, war aftahan abwaan inagala hadal. Adigu talaqabeenki bay ku soo ururtay oo yidhi bahalow qaar naga mida waa xanuunsanayaan, qaar waa shilis yihiin, qaar waa dhuuban yihiine, sidaad noo kala cuni lahaydeen soo ku soo heshiiya. Raxantii halkaasay isku dileen iyana ay kaga adkaadeen. Taladu iyadaa ururisa dhaqaalaha, iyadaa ururisa caqliga, iyadaa tilmaanta meesha la aadayo, iyadaa u istaagta wixii dhibaato ee taagan oo sidii xal loogu heli lahaa. Iska daa bulsho inta aynu la egnahay la eg oo aan tala lahayn qoyska ninka iyo afadiisa iyo caruurtiisa ka kooban haddii ayan tala lahayn, haddayan sida inta ay haystaan ay u maamulanayaan ayan ka wada tashanayn, ma badbaado. Qabiil dhan oo deegaan intaa la eg degan oo taladoodii wareejiyey oo yidhi cid kalaan u dhiibanaynaayo marti baanu ka noqonaynaa, khasaaraha ina gaaray in ka badan inuu ina gaaray xitaa haddeer waxaa la og yahay dilalkii ka dhacayay waddankeena inay kuwo qorshaysan ahaayeen lagu talagalshanaa in dadkani ay isku laayaan, jilib jilib ugu kala baxaan, iyagu iscunaan meel bal reeraha dhinacyada inaga xiga ay soo dhiibaan hub iyo rasaas weligood ay ku socoto 100 sano ay soo socda in reer Khaatumo ay isdilaan. Waxa loo arki la'aana waxay ahayd tala meel taalla oo ogaan karaysay ama ka hortegi karaysay baan jirin. Marka aad tiraahdo war ari caddeeya maxaa ciidamadu isu hor fadhiyaan
oo wax looga qaban waayay waxa lagu lahaa Soomaaliland mata oo adeero waxa ma lahayd aracday wax laga qabto waxa nimanka laga kiciye waxa loo hor fadhiyay Cabdullaahi Yuusuf baa doorasho galay aqli ma aha een talal aan aad u baahsan waa inagu dhacday talaxumadu way ka wanaagsan tahay talalaanta oo talaxumada aad samayso go'aanka khaldan ee aad qaadato bari waxaad ka barataa een Ilaahay wuxuu aqliga iyo cilmiga oo inooga duway noolaha kale uu abuurtay adoomo lamidaynuna waa aqligu ina siiyay iyo inaynu tashano oo tala yeelano oo wax la inoo weydiinaya oo mas'uuliyadda inoo saaran tahay oo bari Ilaahay inoo la xisaabtamaya een dibka ina gaaray qof kasto wax garada ama han noqdo mas'uul dhaqameed ama han noqdo siyaasi ama han noqdo culimo dibka ina gaaray waxbay ku leeyihiin qofka badbaadaya oo la oran karo anigu waa wacanaa ama dhibaatada waxba kama geysan ma uu jiro in laga aamuso oo aan waxba laga qaban baa dambi ahayd baa dambi ahayd oo dadkaaga aad ku eegato dhibaato intaa leegi ku jiraan alxamdulillaahi rabbil caalamiin la isma lahayn cidu dad badan baa ku fakarayay oo weliba dhinacyada inaga xiga in intay dadka reer khaatuma isu yimaadaan inay tala samaysan karaan ku heshiin karaan alxamdulillaahi rabbil caalamiin alxamdulillaahi rabbil caalamiin ilaah baa quluubta isu soo duma ilaahay waa inagu guulay waa inoo unkay ruantii lama filayn xitaa shir intaa la egay soomaaliya in dhowaale meelu ka dhacay ma ayan jirin muddada intaa la eg in go'aan noocaasa lagu gaaro meel uu ka dhacay ma ayan jirin alxamdulilaahi rabbil caalamiin ilaahay waa inagu guuleeyey khaatumo waxa la oran karaa waxa ugu weyne laga helay waa wax dadku ay leeyihiin oo ku midaysan yihiin oo iyagu ay sheegtaan oo maanta gabadha reer khaatumo ay oran karto mis khaatumaan ah oo wiilka yara sheegan karo oo xero u dhalan ah reero kale waxay leeyihiin cid ku heshiisaa ma jirto guul bay ahayd dad badan baa yidhaahda maxaa la qabtay oo khaatumo qabatay aad iyo aad wax u ballaaran oo baa Ilaahay inoogu sahlay oo inoogu qabtay ma dhici karayso dhibka intaa la'eg in mar laga wada baxo mar laga wada boodo waxaa la yidhaahdaa xanuunku marbuu soo degaa caafimaadkuna tartiib tartiib buu baxaa waynu ku midownay waana la oran karaa waa lagu guulaystay ama Soomaali dhexdeed oo magaxumo badan inoo taalay iyo xaggaa jirtaan iyo xaggaa tihiin in maanta qofka reer dhulbahanta loo garto inuu khaatumo yahay alxamdulillaahi rabbil caalamiin hawlgalla waa la sameeyey bini aadamku waxna waa u qabsoomaan waxna waa ka soo soo ka dhacaan wax ninkii caruurtiisa la ballamayay wuxuu yidhi qabyo ogaada wax wada dhammaystirani ma ay jiraan waxyaabaha aan inoo dhammaystirmin waxba aynu ka baranay aynu isleenahay haddeer sax insha allahu tacaala shirkeenna aynu ku saxayno inaga khaldamay aynu ognahay aynu saxan karayno awooddeedii leenahay wixii inaga khaldamay waxaynu ku saxanaynaa haddii eebbo idmo shirka saddexaad ee khaatumo ee taleex ka dhici doona caawana shirkeennaba insha allahu tacaala aynu ugu magacdo aada taleex insha allahu tacaala waynu caawa shirkeennana aynu ugu magacdareynaa ruantii shirkaasi muhiimad aad iyo aad iyo aad u ballaaran yuu inoo leeyahay inay la tago in ninkii wax ku kordhin kara iyo gabadha wax ku kordhin kartaaba ay tagto laftigeeda maaha uun shirka inta la tago in wax lasoo magacaabe in sacrifice la sameeyo haddii shaqooyin oo wacan halkan lagu haysto laftigeeda la yidhaahdo shaqada laga tago gudihii la tago dadka wax dhisay ee maamulada gacanta inugu hayn jiray haddeerna inugula dagaalamaya inaynu tala yeelano dadkoodii dibadaha weeye dadkoodii aqoonta lahaa baa hawshii tagay insha allahu tacaala in la isku dayo oo gudihii la tago oo laga qayb qaato oo dhinacyada laysla qabto hawsha ina sugaysaa hawl yar maaha
لكي سيراد السند بلغة بحياة أما الله بسنا لغة بحياة هاوشاني هاول ير أما هاول دو من نبع معها هزايشي وهاولينو كبح كرينو وهاولينو كقوليسن كرينو وارينينو وحكا قبان كرينو دل كيني يديغان كيني يدد كيني وي وحا ماشي يالا مال إنو قدن بيسينو آدي كرينو يسكالو أينو يالي كرينو آآن أهين إن أينو برنامج كا خاتم تلدين أينو كرسو نقون أينو قادنو والاقا ده ما هينو أبشن كلاو إنو فرنبا ما وجودو ريراها لين عيادة نجحية غروشي يواليهن إن يرهدان وروحي نوغو بادي سائنات كالداد سنتين إنات كالداد سنتين أو أدقيب سنتين أو آنو نقون برغي هوري بری هوره اسکرتا لقران ایونین در و وحلا قران چری در کیسو کرو قاضی حی مرکا نک حاگا اسلام در ارکا گاری میسی صفک دنبای تو گلود دگه کوی استعج چری مرکا هر رو هدایی را دندگه حلبوی استعج چری یه نظام نقطان بان رب نایو سومالی آن وحکه الله اما مگ عیا کرو قاضنو دی حق بیولی این لکسات اینو کع بله اینو این لگان نقطان این دلیت وحي سومالي ترى هذا لابو أسا قانا والله عايا أنا اللي مدى أيو وقورك إيو مقالة أسا قانا والله عايا مركا هيرها ستاي ودان واتا أما هير هذا بدلان باد بربرينيزان أما هير هذا وقوي لما ينو قبض السايا أنك النو إمادة waxa way lagu diidayaa waa tala adigu aad leedahay oo Soomaali aad kaga mid noqoto oo dadkaaga aad ku maamusho oo aad xitaa wax ku ogaato meesha wax marayaan iyo adduunku wuxuu Soomaali ka damacsan yahay iyo sida aynu nahay xitaa kama ayna war qabin ragga meelaha joogaana shirarka xitaa waa laga reeb jiray waliba ninka waa isdishaan oo meel dhaxad aad isugu timaadaan waxa aan la qaadan karin waxa weeye gardarrada iyo had gudubka inta leeg iyo arkiwaaga dhulkan ana iska leey adu ka guur arintaasna inaynu dhamaanteen ku dhimano yaa inooga qiimo iyo sharaf badan in aynu dulli ku noolaano boqol sannadood oo aad dulli ku nooshahay hal maalin oo aad ciis ilaahay ku caabudo يا كوان اسكو برارجون مين مش اذا كتا كتا يوا كور قبا ان شاء الله تعالى وين نوهو قالينا ما مول كان اينو تولكا اهين اينو كتر سنين ان سومالدو مركا اي واخ قيمانيسه بلا بلا بلدي كدرنت هي شيغيسو يا وخورن جيرين بيو واخا كوغو درن ان بحالها كتيران، بحالها دحفرديو، بحالها دو قبضت، بحال بيو كتيران أو حتى هذه بنائهين، بحال خنا إلبس سجى كرتاي اللي واتقع بكرتاي وأنا بوش وجود دكتا، بحالها واحد دحفرديا، بحالها واحد قبضا، ما ملك العصبة، لقد دوت سيد عقل شيعي، عرب لا لا دي فرب بدن يوحبان قبانيا يدقنا ينهره النقاني. oo ay nuur ka jiray nabiga wuxuu yiri muslimka muuminka laba jeer calaahay salaatu salaam laba jeer hal gud lagama wada qaniino waxaanu horo waaragnay filimaanaynu horo u daawanay anaa wax qabanay aniga sidan yeelay iyo doonba ay soo socota waa dhulbahanta waa ka weynaade maamul bay ka sameysteen madaxweynaha cusub ay doorteen abdulli oo baryahan meelaha la marmarayay isimaan la shiraya arinta caawa golaha sare dhaqanka anoo afkooda ku hadlay waxaan idii sheegayaa waa ay soo dhamaatay waqti afar shan oday ama shan isim oo dhulbahanta ah ama intii doonaan baha ahaade siyaasi reer kale ay la kulmaan waqtigeedu waa soo dhamaaday isimka dhulbahante isimka dhulbahante wuxuu leeyahay siyaasi xaajada u qaabilsan wuxuu leeyahay maamul wuxuu leeyahay siyaasiyiin iyaga la kulmaya siyaasiyiinta maamulada kale iyaga oo siman oo laba maamulo oo laba siyaasiye oo laba reerood kale matelaya
annagu hadaanu madax dhaqameed arimo dhaqan aanu ka wada hadlayno waa meesheeda laakiin sabab aanu ula kulanaa siyaasi reer kale ma uu jiro dhici mayso uma soconno waa wax soo dhammaaday haddii berigii hore arinta aanu cidlo ku ahayn oo siyaasiyiintayadu ay nagaba maqnaayeen ama ayan ilaahaydu ku ruun yahay danaynayn hawsha qaatumo maanta dee waxa weeye alxamdulilaahi rabbil caalamiin golayaal baa jira hawshuna waa noo kala qaybsan tahay cidda hawsha ku beegan waa u garanaya haddii uu kala xidhiidhayo isimo ugu imaanaya ama la shiraya ama xaajada wax ka weydiinaya ma ay jiraan hablaha reer khaatumo waxaasoo dhib oo idinku dhacay dadku marka ay qiimo beelaan waxa ugu horeeya dareema waa dumarkooda maadaama ay kana sensitivekoodu ka badan yahay oo ka qiiro badan yihiin maadaama lagu qiimeynayo raggoodii dhinac taagnaa ay la dhasheen insha allahu tacaala waa idinka saari doonaa ninkii gebiyey muxuu yidhi qosol iyo farax marbay ilmada idinka soo qabanay insha allahu tacaala ka saari doonaa raggana waxaan leeyahay khaatumo waa abtirsiinyo magaalo ma aha wax kale waa abtirsiyada magaalada dadku ay samaysteen ee puntland la yidhaahda ee somaliland la yidhaahda ee qoliyo dhallinyaro ah oo aan uga baqayay in lagu khaldo maamulada in la yidhaahdo u shaqeeyaan beri aan gudaha kula hadlay waxaan ku yidhi ninku waa u shaqayn karaa reer kale weligeed waa loo shaqayn dadku waa isu shaqayn jiray ninku waa noqon karaa dhoobi geela waa u raaci karaa waa oran karaa anigu reerkaasaan u shaqeeyaa qofku isagaa khaatumo ah laakiinse waxay khaatumonimadu qofku inuu khaatumo yahay micno badan samayn mayso waa maxaad ku darsatay waxaad ahayd si uu wacnaadaan qofku wuxuu yahay inuu wacnaadu jecel yahay maxaad ku darsatay intee u hadashay maxaad u ururisay maxaad u qabatay at least xitaa maqaaxi laga maagaya haddaad ka difaacdo waa waxqabad qofku inuu ku xisaabtamo 24 saacadood ee tegey maxaad u qabatay khaatumo maxaad naftaada u qabatay insha allahu tacaala dad baa yidhaahda in cali garaad baa khaatumo leh in cali khaatumo wax qof leh yahay ka weyn wax laba leedahay ka weyn wax boqol leedahay ka weyn khaatumo 1 million oo qof bay ka dhexaysaa 1 million oo qof yaa ka dhexaysa maxaa dantaadii iyo hawshaada aad ugu ordaysaan eed maaha qof walba waa mas-uuliyad saaran soomaalidu waxay oran jirtay haddii ninkii muxuu yidhi haddaan khaldanaana geel 12 qaday baan ceel keenay haddaan saxsanaana geel 12 qaday baan ceel keenay insha allahu tacaala waa mas-uuliyad ina wada saaran wey khaatumo cidi ma leh aan ahayn dadka deegaamadaa degan iyaday u wada shaqaynaysaa iyaday dhex u tahay waa la khaldami karaa hase yeeshee waa laysa saxan karaayo lays ceshan karaayo dad wada dhashay weeye dadkanoo dani ka dhaxayso marnaba aan ku kala tegi karayn ninna reer kale ma noqon karo ninna dantiisa kuma ay xinaan karto reer kale oo meel kale degan intana isku xidhan tahay marka intana isla qaadato dantooda iyo kuwa kale ee soomaalinimadu ka dhaxayso ay la dan noqonayaan oo wax la qaybsanayaan oo isku dayayaan in ay noloshoodii guud ee soomaalinimo ay wada hagaajistaan taa aynu u soconnaa waa taa wey waxaan ku soo ururinayaa hal baynu ilaahay weydiisanaynaa insha allahu tacaala waa halkii sayid maxamed cabdulla xasan uu weydiistay oo ahay eebow gobaan ahay guni rifaysaaye eebow waxay nagu galeen diinta soo gale eh eebow anaa kaa garlay guusha haysiijin وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله.